السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحدي عافي ما تغبى عن ذي رجينا يا مقارك إن شاء الله. وحينك قد جوابي دونا سببت دخاتير توايقص وقران دادك دفاع جركو دو كيرادو وددك واوين اعادل تيغ اللي راه دي كون إلا آفر كون يسيتيت بقول أو ميغرو لتير dadka uu ka yaraado ee week immune kale ama low immune ka uu ku dhacay difaaca jirkoodu immune system ka jirku marka uu hoos u dhaco ee uu inta ka yaraado sababta toonta lagu soo qoro as opposed to maxay tahay si laakiin toontu hadii uu qofku isticmaalo ma u galeysa booskiisi oo masuul celinaysa leefalkii loo baahnaa qofka caadiga ama qofka weyn inuu joogo difaaciisu masuul celinaysa. Waxa kale inuu sheedanay istaraad u taagi doona difaaca jirku hadii uu hoos u dhaco calaamadihii lagu arkaa qofka se laakiin xanuunadee ku dhici kara. Haddaba intaas ayaynu si fudud u maraynaa. Toontu marka koowaad waxa ay leedahay 33 sulfur compound isla yiraahdo oo dhammaantood medicine oo macdana ka kooban oo alasiin ka kooban oo macdanihii ugu qaalisanaa jirka ee difaaca uu baahnaa ka kooban taasoo sababta inay difaaca jirka ay xoojiso. Haddaba difaaca jirku haddii uu hoos u dhaco qofka xanuunadee ku dhici kara. Qofku waxa uu nuglaanayaa 3 shay. Wuxuu nuglaanayaa bakteeriyo iyo virus iyo fungus. Natural immune-ki difaaci iska difaaci lahaa ee dabiiciga ahaa ee jirkeena ka saari lahaa ama ka ay ka hortagi lahaa ee jirkeena ilaalin lahaa haddii uu daciifo waxaynu u nuglaanaynaa bakteeriyaha loo yaqaano opportunistic pathogen ama noolaha ilmaqabatinka ama bakteeriya ha noqoto ama fungus iyo virus ha ahaadaan gaar ahaan bakteeriyada ee ka faa'iideysta difaacaagu markuu hoos u dhaco inay ku ataagarayso taas oo kugu sababaysa caabuqyo joogta oo kugu sababaysa in markaa jirkaagi uu isbedelo inay xanuuno kugu dhacaan. Sidoo kale waxa qofka si komana ugu dhaca hargabka oo waxa ku soo laalaabta durayga ama hargabka ayaa ugu soo laalaabta. Calaamadaha lagu yaqaano difaaca jirku qofka haddii uu hoos u dhaco waxa iyadana ka mid a qofku inuu daalo xanuunada maynarka inay ka bixi waayaan haddii nabar ku dhaco inuu qofku horu bogsan waayo oo bogsashadiisu waqti ay qaadato nabarro weliba iska yaroo daciifa hadday ku dhacaan in waqti dheer ay bogsashadu qaadato. Haddaba isticmaalka toontu waa mid aad u muhiima inaad cuntada ku darsato iyo inaad ku shiidato si difaaca jirkaaga aynu ilaalino. Wasalaamu calaykum.